kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idlahantiinba ku soo dhawaada warkayaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. qodobada warkayaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah ciidamo Itoobiyaan ah iyo kooxda macawiisley ah oo ku dagaalamay gobolka Hiiraan. dowladda Turkiga oo ku hanjabtay inay tallaabo ka qaadi doonto xukuumadda madaxweyne Azeer. dad ku dhintay weerar ka dhacay Jamhuuriyadda Kongo. tirada dadka uu haleelay xanuunka coronavirus oo sare u kacday. dowladda Imaaraadka Carabta oo gacanta ku dhigtay maandooriye aad u tiro badan. qodobadaasi oo fidsan goordhow diyaar garooba. mar kale isku soo noqod wacan halkan waa SBTV. waa maalinimo khamiis ah taariikhdu milaadiga ay ku aastaysan tahay 13 bisha 2 2020 kuna soo dhawaada qodobadii warka oo fidsan. aynu ku bilownay ciidamo Itoobiyaan ah iyo kooxda macawiisleyda oo ku dagaalamay gobolka Hiiraan. warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ciidamo Itoobiyaan ah iyo kooxda macawiisleyda ku dhaxmaray deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay tuulada Afqurun ee duleedka deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan, waxaana saraakiisha ciidan ay sheegeen in ay dagaalkaasi ku geeriyoodeen in ka badan 20 ruux oo kala ah dhinacyada dagaalamay. ciidamada Itoobiyaanka ah ee la dagaalamay dhigooda macawiisleyda ayaa waxaa la sheegay in ay ahaayeen kuwa ka yimid dhinaca degmada Xudur oo ay ka soo gadoodeen ciidamo kale oo ku sugan deegaankaasi Xudur kadib markii ay iskhilaafeen saraakiisha halkaasi haysatay. dhinaca kale dowladda Turkiga oo ku hanjabtay inay tallaabo ka qaadi doonto xukuumadda madaxweyne Azeer. madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay tallaabo ka qaadi doonto xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Bishaar al-Assad. Mr. Erdogan ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay doonayso inay tallaabadani ay ku soo afjarto weerarada arxan-darrada ah iyo xasuuqa ka dhaca gudaha dalka Syria, kaasi oo inta badani ay waxyeello ka soo gaarto dadka rayidka oo aanan waxba galabsan. waxa uu sidoo kale ku baaqay in ciidamada ku sugan gudaha dalka Syria gaar ahaan gobolka Idlib inay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badani leh ay isaga baxaan. dhinaca kale dowladda Ruushka ayaa waxa ay ku baaqday in ciidamada ku sugan dalka Syria ay ka waantoobaan duqeymaha ay fulinayaan, iyada oo sidoo kale dalbatay in ciidamadeeda ku sugan dalkaasi ay sida ugu dhaqsiyaha badan isaga soo baxaan. dad ku dhintay weerar ka dhacay Jamhuuriyadda Kongo. inta la xaqiijiyay ilaa 12 ruux ayaa dhintay, qaar kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii weerar ay ku qaadeen kooxa ka dagaalanta gudaha dalka Jamhuuriyadda Kongo. weerarkan ayaa kooxdani waxa ay ku qaadeen waqooyiga Jamhuuriyadda Kongo, gaar ahaan xero ay ku sugnaayeen ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Kongo. waxaa la sheegay in kooxdani ay yihiin koox mucaarad ah oo ka soo horjeeda jiritaanka dowladda Jamhuuriyadda Kongo. wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dadka shacabka ah ee dalkaasi ay bilaabeen inay isaga barakacaan magaalooyinka qaar, cabsi ay ka qabaan in kooxdani ay kordhiyaan weerarada ay ka geysanayaan Kongo. hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga adduunka ee magaceedu loo soo gaabiyo UNHCR ayaa waxa ay xaqiijisay in dad badani ay bilaabeen inay isaga barakacaan magaalooyinka hoostaga Jamhuuriyadda Kongo, cabsi la xiriira in ay soo laba kaclayaan kooxaha mucaaradka ahi iskuna dhacaan kuwa dowladda Jamhuuriyadda Kongo. dhanka kale tirada dadka uu haleelay xanuunka coronavirus oo sare u kacday. waxaa sare u kacay tirada dadka uu haleelay xanuunka halista ee coronavirus. waxaa lagu soo waramayaa in la daaweeyay ku dhowaad 15,000 oo qof. gobolka ayaa bilaabay qaab cusub oo lagula tacaalayo xanuunka, taasi oo banaanka soo dhigay kiisas badan oo haatan la ogaaday. waxaa maalmihii ugu dambeeyay rajo laga muujinayay wax ka qabashada xanuunka, balse kiisaska cusub ee haatan la ogaaday ayaa sii muujinaya xaaladda gobolka Hubei. gobolkan ayaa waxaa ku sugan 80% dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirus guud ahaan dalka Shiinaha, maadaama uu markiisii hore ka dilaacay magaalada Hubei ee isla gobolkan. qaar ka mid ah 242 qof ee u dhintay xanuunkan ayaa 135 qof oo ka mid ah waxay ahaayeen dad laga daweynaya xanuunkan oo xaaladooda lala tacaalayay. dhanka kale markab ay saaran yihiin
2,000 oo qof ayaa gaaray dalka Cambodia kadib markii laga soo eriyay 5 dal kuwaasi oo sheegay inay ka cabsi qabaan in dadka saarani ay qabaan xanuunka halista ee coronavirus. inkastoo aanan la xaqiijin in dadka markabka saaran ay qabaan xanuunkan ayaa haddana markabkani oo lagu magacaabo MS Westerdam waxa uu dalkaasi tegay maanta oo khamiis ah kadib markii dalalka Japan, Taiwan, Guam, Philippines iyo Thailand ay diideen in dadkaasi ay ka soo degaan markabka oo ay soo galaan dalalkooda. waxaan u haynay in aan u soo dhowaanay dalalkeena balse uma aanan haysan in nala soo eriyay, ayuu yiri Angela Jones oo u dhashay dalka Mareykanka kana mid ah dadka saarnaa markabkan. hase yeeshee go'aanka dowladda Cambodia ay ku soo dhaweysay markabkaasi ayaa waxaa soo dhaweeyay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. dhowaan ayay ahayd markii dowladda Shiinaha ay shaqada ka eriday mas'uuliyiin sarsare kadib markii ay sheegtay inay ku guuldareysteen wax ka qabashada caabuqa corona ee ka dilaacay dalka Shiinaha. xanuunkan oo ay u dhinteen dad gaaraya 10 qof ayaa mas'uuliyiinta shaqada ku waayay waxa ay kala yihiin xogayaha xisbiga talada haya una qaabilsan guddiga caafimaadka ee Hua iyo gudoomiyaha guddigaasi. ugu dambeyntii dowladda Imaaraadka Carabta oo gacanta ku dhigtay maandooriye aad u tiro badan. booliska waddanka isu tagay Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen maandooriye aad u fara badan waxaana goobta lagu soo bandhigay maandooriyaasha joogay mas'uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi ahna wasiirka arrimaha gudaha General Sheikh Saif bin Zayed Al Nahyan. maandooriyahan ayaa waxa uu tankiisu gaarayaa 5.6 halka qiimihiisu uu gaarayo in ka badan 95 milyan waxaana lagu magacaabaa Captagon Tables. waana muqaadaraadkii ugu badnaa ee ay gacanta ku soo dhigaan lamaha ammaanka ee Imaaraadka Carabta. General Abdullahi Khalifa Al-Mari oo ah taliyaha booliska magaalada Abu Dhabi waxa uu sheegay dhammaan kooxdii waday maandooriyahaasi in gacanta ay ku dhigeen oo xitaa uu jiro ninkii madaxda u ahaa kooxda maafiyada ah ee lagu qabtay maandooriyahani. taliyahan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tilmaamay in ay tuhunsan yihiin daroogadani in laga keenay dal Carbeed inkastoo uusan magacaabin dalka ay tuhmayaan. waxa uu intaa ku daray hadalkiisa taliyuhu in weli ay jiraan baaritaano ay wadaan ciidamada amniga. baaritaanadaasi oo lagu ogaanayo halka rasmiga ah ee laga keenay daroogadani. saaxiibada qiimiga badan oo guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. warsoo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. tan iyo warkan warkiisa xiga intaan dib kaga kulmayno waxaanu idinkaga tagaynaa isma dhaafnay nabadgelyo noli kulantay.